dhammaan akhyaarta iyo mas'uuliyiinta sharafta leh aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkoodii xildhibaanada ganacsatada dhalinyarada qiimaha fara badan leh injineerada waa ujeedaa dhammaan iyo dhaqaatiirta xataa dhaqaatiir waa noogu jirtaa maasha allah aad iyo aad ayaan kaga mahadcelinaynaa kasoo qaybgalkiinii iyo sidaa usoo ajiibteen haddaan waxay dib ugu laabto programkan aan maanta samaynay waa kiisii labaad xildhibaan nuuraani waxaan u horumarinay waa hogaamiyaheenna aad iyo aad noo dhiirigeliya waqtiyada qaar waxa weeye intuusan meel aadin xataa waa soo maraa wuxuu leeyahay saaka haye hawshaad halkee maraysaa marka waxaan isniri kelmaddaas waa iga mudnaa maanta inuu asaga igaga horeeyo haddaan wax yar brief yar iska siino programkan annagu waxaan sameynaa waa warshadda kofeega samaysa dalka ku samaysa ayaanu leenahay banaadirya kofeeg halkaanaan ku dubnaa waan ku shiidnaa waana ku package garaynaa markaas kadib aan dadka supply garaynaa waxaan ku darnay inaan dhalinyarada training ku sameyno oo baarisnimada aan barno caqabadaha nagu kalifay waxay ahayd kafeegeenii markaan rabno inaan dadka gaarsiino waxaan aragnay inay aqoontiisa ku yartaa iyo dhalinyaradii oo shaqo la-aan taagan arrintaasoo loogu baahan yahay dhalinyaradii inaanan loo baahnayn oo dad kale oo aqoontaan leh dalka dibadiisa laga raadiyo waxaan aad ugu dhiiranay inaan dhalinyaradii dalka in laga faa'iidaysan kara aan aragnay ayadaan ku dhiiranay inaan ka howlgalno maantay waxaa dhacday in ay u tartamaan aan u qabanno champion latte art inay ku tartamaan sawir qurxinta kafeega ee cabahayaan ama qofka la siinayo inay ku tartamaan maanta qurxintiisii waxaa ilaahay mahadiisa inaan maanta heerkaa soo gaarsiina dhalinyarada barnaamijkeennii hore waxaa ku guulaystay dhalinyaradan workshopka u qabanay ilaa 3 qof kii haddeertaan aan qabanay oo isbuucan gudihiisa aan soo gabagabeynay 4 qof aan ka qaadanay 2 wiil iyo 2 gabdhood waxaan mar walba oo aan ugu talagalnay free ah oo wax lacaga laga qaadaynin annaga waxaa muhiim noo ah inay dhalinyarada magaalada aan ku dhiirigelino inay shaqo la'aanta ka cabanayaan ay waxay uga baxaan ay helaan xirfad ay uga baxaan waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan inta jecel xirfadleyda inay xirfad yeeshaan waxaan dhiirigelinaynaa dhammaan qof kastoo raba inuu ka kaaftoomo shaqo yari ama shaqo la'aan inaan xirfadaheenna iyo kuwa kaloo la midka inuu barto waxaan guud ahaan dadka fariinta aan ugu darin ugu dambaysa ay tahay waxaan raadinaynaa inaan wax quality sameeyo saan wax quality loo helo waxaan rabnaa inaan soo saarno dhalinyaro quality product quality aan aydiin marka akhyaarta sharafta leh mar labaad waan kaga mahadcelinaynaa maanta waxaa halkaan noogu qabsoomay champion oo latte art lagu tartamayo isla programkaas waxaa jira waxaa qolkan ugu dhegan weli fadhiya raggii oo xukaamka ahaa ama judgeskii kala qiimeynaya dhalinyaradii ku tartantay wixii ay noo soo saaraan ayaan bilad waxaan ku siin doonaa qofka ay noo soo gudbiyaan inuu guulaystay marka waxaan u jeednaa insha Allah idinkaan nala dhiirgelin doontaan inta kaloo Soomaaliyeed inta xirfadaan jecelnahay waxaan u sheegaynaa insha Allah inay intaani in la mid ay jiri doonto waxaa kaloo nala fadhiyo dhalinyaro 20 ah oo 30 ku dhow oo ayagan ka qalin jebiyay xirfadan markii labaad oo shahaado ayadan aan bixinayn ay tahay marka waxaan rajaynayaa mas'uuliyiinta nala soo dhaweeyaan nagala qayb qaataan soo ajiibidiina aan soo ajiibteen aad iyo aad kaga mahad